digli iyo miriflow hawiye waxay taagan yihiin baydhabaan idinku imaaneyna waana qabsanaynaa baydhabo ma iska celin kartaan maarkaysa macnihii hawiye mise waa isdhiibaysaan su-aasha waa taas mikrofonka ayaan furaynaa caawa waxa weeye mikrofonkan wuxuu u furnaan doonaa soomaaliya oo dhan dhulka soomaaliyeed waa uu kala yahay hawiye way kari la-yihiin inay dhahaan burtinle annagaa iska leh waxay kari la-yihiin inay dhahaan gaalkacyo annaga ayaa iskale waqooyigeeda oo garoonka gaalkacyo oo hal degmo ka dhaxaysaa yacni hawiye iyo daarood ay wada degan yihiin dirtana ay markhaati tahay way kari la-yihiin sheekadaas maa bilowday ya shabeellada hoose ee digri milifle waxaan kuu sheegaa dhegeysanayo waxay ka yimideen meeshaasay ka yimideen war gobolka shabeellada hoose milifle barkaa tahay taa ka degantaa milifelow gobolka shabeellada taa ka degantaa waxaa meesha degan waa ilmo soomaali ilmo soomaalida ayagaa heshiiya adu milifelow meesha waxaa kaa yaala sad iyo soomaala u kala baxaynaa ka waran yaa dhibaato ku taa idinku wixii yaraay anaga inii samaynay oo aan qabiil inkaaga dhignay shirka carta inkugu samaynay oo soomaaliya inu quursanaysa aan dhahnay nimankan digile mareflaa la yidhaah ma anaga rabtaa inaan qabiil nooga dhigtaan ya aqliyaddaas maa shaqaynayso war garree waa gardheere soomaali jiido waa niman ilaah guru dira nimankaa la yidhaaho la yidhaaho hubeer waa yabuur soomaali waa ilmo soomaali waa isagan waxaan kuusoo heray dabarro waa maqran soomaali ilma adeerayaal u dhegeysada war waxaan anagaa isu keekeenay mariflow idinkaa rabna inaad wax unoqotaan haddana maxaa rabtaa inaad dhulkeena anaga aad ku dirqisaan koonfur galbeed inay dhisaa u dhisatan xasan shiikaa ka shaqeeyey gobolka shabeellada hoosena xasan shiikaa raacsiiyey gobolka shabeella hoosena meeluu marifle ka degayaa ma jirto dabeed waxaa ina leeyahay nimayahaw dirisnimada ha ina deeqdo haddaad keentaan waxa aad wadaan aad jooji weysaanna waxay idinkainka dhibin naga dhibi mayso anaga dhulka anagaa degan anagaa deegaan ku ah nin baydhaba ka yimidna anugu umalay maayo ceelasha biyaha inuu koob biyaa iga daadi karo ku caana iska dhaafe ku biyaa igama daadi karo afgooyana waa taqaanaa ninka ku magacaaba afgooye wacda ayaa la yidhaha gobolka shabeella hoose dhulbixinta gobolka shabeella hoose nimanka iskalena waa silcis gurgaa dhulkan niyow anagaa degan walaalow ha ku deeqdo walaalnimada haddaa dowladnimadana ha naga dhexayso dowladnimo naga dhexaysa ha noqoto ma iska dhicinaysaan dagaal buku qaadaysaan intaa ka dagaalamay horta dagaal haddaa qaado intaa ka dagaalamay adoo tay wax kaa soo gelaya tigada bara waanaa degan oo iskale tigada tii oo hure markale waxaa degan kii saa u noolaa rabtaa salbuko iyo masegama ku noolaa rabtaa meesha adinka aad degtaan mariflow masegee salbuko ka baxo masegee salbuko iyo cadday cadday xataa inii may maayso warnio ha ina deeqdo soomaalinimada ha ina deeqdo dhulkana waa la wada degan yahay dhiyahow dhulkan anaga dhiyahow cidna weerar kumanihi maka dhulka iska degan dhulka ceelasha biyaha waxaa arka maqlayaa ceelasha biyaha qaxooti ceelasha biyaha dadka qaxootiga soo dejiya mudulodeena ku wa dadka weligor qaxootiga qaabilana annaga waa wacdaan ismaana iskale ceelasha biyaha iyo lafoole carbiska hay ilaa afgooy afgooy ayagaa loogu imaadaa adiga ma annaga qaxooti kuunaa marka firi adiga adaaba qaxootiye ada adaaba buushbuush ku dhisaya ee ilaa gure ceelasha biyaha buushbuushka ku yaal lagu dhisaa dad soo barakacawaa lagu ka dhex tuugsaday ma annagaana leeda cilmi biya adaga ka tuugsataa waryaa ilaahay yaqaana ummaddaa ilaahay dad isku dileen dulmi ahay dad maxay isku dileen oo dulmi ahay bidaarow waxaa ku leeyahy waxaa awooda jooji hawiye dhulkan ayagaa iskale gorshabeela hoose ayagaana kaaga badan niyahow ha ku deeqdo soomaalinimada ha ku deeqdo haddii soomaalinimada ku deeqi weysana iyo dowlnimada koonfur galbeedna ay dad ka dhexay weyso dhow waxa dhici doona waa loogyahay or waa idi salaama